ولا المجاي واحد يرد عبد الرحمن نحو الحمود واحد سوبر فيسر وهاي كام كم مجال عاد هوست بعلى حافظ بعلى ذا وحان بقادنا يا كام كان دمان حافظ الشعب كنول إن استوى إنجليان ما دام الله درير يدور شق في عضة دور شدة العضين أيه وحكم مهم سنتهاي waxa muhiimsan labada in qofku istiwaan galiyo horta qof aan istiwaan galin mu codeynaya hadhowto marka qof walba waxan ku boorin lahayn inuu istiwaan galiyo sida maanta birito codkiisa ugu ciilbaxo uga baxo oday dhaqameedka cid soo dooran jirtay laga baxo 4.5 qof walba codkiisa inuu gaaro oo la soo baxo ayaan ku boorin lahaa khaasatan xaafadan anigu maamulayo seejadeedan 166 magaalo cad waxaan ku boorinayaa shaqaalaha tiibka oo dhan shaqada ay u hayaan sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha heerka soo gaarsiiyay Saciid Cabdullaahi Dani waa ku xusi doontaa Soomaalidu waxay tiraahdaa cadceed sacab laguma qariyo taariikhda ku xusi doontaa madaxweyne waa ku xusuusan doonaa 90 jirka maanta aan dowladnimo arag baa ku xusuusanayaa ninka 18 jirka oo dowladnimada u dhalatay baa ku xusuusanayaa annagoo shaqaalihii ah baa ku xusuusan doonaa sidoo kale waxa uu mahadcelinayaa baxda daljir sida wanaagsan ula shaqeynaysa shaqaalayaasha tiibak meel walba ay joogaan aad baan igu boorinayaa waan isalaamayaa aad baan mahadsantiin seejadan dabcan seejooyinku way kala dambeeyeen kuwa maalin ka hor la furay kuwa shalay furmay kuwa maantadan laftigeeda furmay seejooyinka magaalada Boosaaso goormay furantay midan magaalo cad ku taal walaal meeshan magaalo cad xaafadan waxay annaga noo furmatay 5 bisha koowaad 2023 noo furmatay waxaanu nahay diiwaangelintii dadka ugu horreeyay magaalada furay seejadoodana aad u soconayso ilaa haddeer aanu diiwaangelineyno wakas watay sidee dabcan dadku idinku yimaadeen haddaad seejadan joogtaan dad barkacayaalana u badan yihiin kaamka kan ay degan yihiin bal iga waran shaqadaas ay u socotay walaalo mahadsantahay horta su'aashaas waa su'aal wanaagsan oo la rabo in dadka loo faahfaahiyo dadkan waxa ku kala garanaa horta dad interview ah baa nala jooga oo loo soo tababaray shaqada tan sidee su'aalaha dadka weydiinayaan qofka waxyaalaha lagu xulanayo waxaa ka mid ah inuu qofku 10 sano joogay Puntland oo kale inuu Soomaaliga si native ugu hadlaayo waxyaalo badan waxaa kaloo ka kow gudoomiyaha goobtaas ama xaafadaas inuu ahaado nala joogo oo noqdo qof haadira oo qofki kala garanayo qofkan inta sano uu joogay oo kale saasa ku dooranaynaa qofkan diiwaangelinayna marka la yiraahdo barkacyaala waxa kale oo aan ka hilmaamay inay jirto dad qaxooti ah oo ka yimid dhinaca Itoobiya oo Oromo iyo dad kale oo dabcan Itoobiyaan ah inay degan yihiin xaafadan oo qayb ka yihiin intaan bal gaarinba dadka barkacyaasha ee gobollada kale oo dalka ka yimid dadka Itoobiyaanka oo xaafadan degan qayb ka noqdeen isdiiwaangelinta horta walaal macaan waxyaalaha jira dadkaas qaar bay ka mid yihiin dad waxaa jira 30 sano ku noolaa Itoobiya kasoo qaxay xaq dagaal iyo xaq nooc walba uga yimi Boosaaso dad haysta magangelyo magangelyadan weydiinaynay qofkaas haduu magangelyo helay yacni waa muwaadin ka mid ah uu noqonaya gobolka Puntland marka saasan ku dooranaynay dadkaas dadka barka Itoobiyaanka ah maadaama Soomaalidu inta badan qofka ha joogo intuu doono sharciga hawo ogolaanaya 10 sano haduu joogo inuu muwaadin noqon karo misna waxyaabo xaqiijinaya inuu muwaadin Soomaaliya yahay oo dhalasho qaatay miyaad helayseen walaal taa waxa ku helaynay markii horena waa kuu sheegay su'aashaas gudoomiyaha barakacyaasha baa nala fadhiya marka wuu garanayaa qofkan 10 sano ma joogay mise ma joogin taa isaga noo xaqiijinaya sidoo kale luqadda soomaaliga waa la iska wada baran karaa qof dhexda bartay iyo qof si ugu hadlay native oo 10 sano qof joogay waad kala garanaysaa dad aqoonyahan oo tababaran ba meesha jooga waxyaalahaas oo kalan ku dooranaynaa in gudoomiyihii horseed noo ahaado xaafadda lixda subaxnimo soo shaqo galnaa lixda marxabnimona waa xirnaa intaas waana ag fadhiya wixii ererna soo gala isagaa naga warbixiya marka isagaa damaanada xagga noo jooga watahay maadaama dadku ay tahay markii ugu horreysay aanu kale isku diiwaangelinayo oo ay inay codkooda bixiyaan isku diiwaangelinayaan maxaa caqabada ay kala kulmiseen maadaama aysan aqoonin shaqadan wallaahi caqabadahan ugu waaweyn waxaa ka mid ah in qofku dadka qaar ku dhahaan hay'ad baa indha iga qaaday oo
een hay'addu ay qabanayso kale markay wax dadkaas oo kale waxaan u sameynaa wacyigelin een waxaanu tusnaa in aan isxuseyn oo indhahan ay yihiin indho kala duwan oo system walba gooni u yahay system kala doorashada u gooni yahay oo qofkii een sidoo kale hay'addu wax ka qaadan jiray oo kale ama qoxoonti ahaan wax ku qaadan jiray oo kale aanu saameyn ku yeelan doonin ma garad marka waa wacyigelin badan baan u sameynaa shaqaalahaygu waa badan yahay sidoo kale een tibak baa wax sameynayaan xaafad walba waxay marayaan inay u sheegaan dadka dhaadhiciyaan sida la isku diiwaangelinayo inaan wax caqabada ku yaalan doonin indhaha loo saarayo iyo aan caqabad yeelanayn shuruudaha da'da ka mid ah oo qofku inuu 18 sano ugu yaraan jiro baa ku jirta da'da si ay ku xaqiijinaysa qofka hadduusan ka hor dhalasho wadan walaal horta da'da da'du dhafoorka ku taalla soomaalida kuma mahmahda waa kuu sheegay oo seejo walba oday dhaqameed baa jooga ha ahaado mid barakacyaasha guddoomiye ka ah ama isim oo kale baa noo jooga waxyaalaha badan oo wax jira lagu dooranayo qofka qof wax jira ku marsinaya aniga 18 sano waa ka weynahay dabcan wuuba ka weyn yahay oo isagu laft ahaantiisa u yar yahay qofkaas oo kale waalidkiis oo kale hadduu la socdo isaga damaanad qaadayo qofkan dimarkhaati furaya inuu leeyahay wiilkan ama gabadhatan way ka weyn tahay 18 taasoo kale waa ku dooran karnaa